ya haista yamanta idar ta jetaya daya dalan tege dagdagiya si bhai da dagdagiya si bhai da chahil daba arya haista yamanta idar ta jetaya daya dalan tege Ya nolol kuti sandaha Ya haista dahal aasha Ya soban diganaya O sidayda helay daman Ya nolol kuti sandaha Ya haista dahal aasha Ya soban diganaya O sidayda helay daman by Yona's crown yeso gudanto farahsan yeso gudanto khanahsan yeso gudanto farahsan yeso gudanto khanahsan yeso gudanto farahsan dhacdo khanahsan yeso gudanto farahsan o sidayda helaydeen Gudanto farahsan Yesu gudanto khanahsan Hey hey Yesu gudanto farahsan Yesu gudanto khanahsan Yesu gudanto farahsan Dhacdo khanahsan Yesu gudanto farahsan O sidayda helaydeen Yona's crown Chaail dahala ya haista O deli kiran manta ay gadafa dafa bembene dag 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 ya si dai dag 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 ya si dai The best DJ in the city, Amal. Give it up for everybody.
Amal is here. Let's all have a good time. Wakano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulshada magaalada Toronto waxaan leeyahay ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ugu koowaad oo noo furmay since the pandemic oo Hormarka TV. Magacaygu waa Shukri Gujjir. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta marti waxaan ugu ahay magaalada Toronto, actor oo weyn oo guul weyn gaaray isaga iyo dadkii filmkiisa sameeyay, The Gravedigger's Wife. Filmka oo lagu soo bandhigay Tiff International, Toronto International Film Festival 2021. Waxaa rabeyna soo dhaweeyo gacmo furan oo aniga keliya magaca ku hadlayo bulshada magaalada Toronto, fanaanka actorka Omar Abdi. Maanta waxaan la joogo marti aad iyo aad qaali nagu ah, kuna ugu horreysa markii ugu horreysa Canada yimaado oo wuxuu soo bandhigay filin la yiraahdo The Gravedigger's Wife. Filinkaas oo guul weyn gaaray, waxay filinkii ugu horreeyay oo af Soomaali ah oo Toronto International Film Festival ay qaadato. On top of that, it won an award. It's a huge deal. Cumar kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan rabaa inaad noo sheegtid as an actor in terms of acting. Waxay markii ugu horreysay film jiltay shamiya mise hadda ka hor afaanka la tuumatay? Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa reer Toronto. Intiina caawa halkan isugu timid iyo inta daawan doonta barnaamijkan Hormarka TV. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaasheeda qaaliga ah halkaa fadhida iga soo horjeeda. Waxaa la yidhaahdaa Matuula. Waxaa la yidhaahdaa fanaaniinteena ugu jira waxaa la yidhaahdaa Cabdilaa Boqol, Haashir, martida halkan joogta, dad badan baa igu qaaliya halkan, xagga dambaan uga jeedaa dadkii filimaduna xaggaa dambe fadhiyaan. Markaas reer Toronto dadka filimada sameynaya waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa kuwa halkaa dambe fadhiya, labadaa nin ee iminka isla hadlaya, Maxamed iyo Muuna iyo Boodo iyo markaa idinka idinkuma yaha. Waxaan markaa halkan doonayaa horta inaan dib uga soco ama aan u mahad celiyo horta filimka madaxiisa iyo majihiisa bilow ilaa dhammaad maskax iyo magaraasa waxa weeye dee rafaad iyo qofka dhabarka ku sitay ee sameeyey waa walaalkeen Khadar Cabdiruus Axmed. Markaas isaga mahadda iyo mudnaantaba leh. Waxaa kaloo dee waxaa la leeyahay waxa weeye iyaduna aanay ka maqnayn walaasheen Yasmiin Warsame oo iyaduna halkan ah Toronto meelo matelaysay iyo filmka intii daawatay intee maxaa laa waxa weeye dhalinyartii reer Jibuuti ee kulligood wada matelayay waa runtaa waa saa jeeday waa markii ugu horreysay ee film Soomaaliya oo heer international quality uu buuxinayo uu soo gaaro caalamka luuqadeennii ku hadlaya maxaa laa dhaqankeennii ka turjumaya dee filmkana uguma soo dooran Soomaali ahaan ana waxaan filayaa malaha bulshada caalamka marka Soomaali laga hadlayo waxa ugu badanee hor yimaadaa waa waxoogay negative imaatay taa lafteedu dib u dhac bay kugu samaynaysaa ama film sameey ama wax kale samee in waxaaga dib loogu yaro fiirsado marka in kumanaan kun oo film lagala soo dhex baxo waxaa keenaya filmka quality-giisa iyo sheekada laakiin waxaanu ku faraxsannahay inuu dee filmka laftiisu markaa yahay Soomaali innagana inaga turjumayo may waa shay aad iyo aad muhiim ah. Cumar, waxaa ku faraxsannahay exactly sheekooyinkii Hollywood naga qaadato waxay wax negative ah ama qofka inuu ahaado argagixis ama inuu ahaado burcad badeed aflaanta sida Black Hawk Down, Savages inuu naga dhigo iyo Captain Phillips oo burcad badeed waxaas inuu ku matalo laakiin hadda ka dhawaatiso muhiimadda oo ah inaan annaga sheekooyinkeenna sheegno oo afkeenna ku hadalno waa shay aad muhiim ah dadkana inaan la wadaagno maadaama globalization ku jiro. Marka Cumar, waxaan rabaa hadda inaad bulshada u sheegtid horta filmka was sold out. Anaa doorteed tijaabiyey inaad galo in person online waa laga fiirsanayay maadaama pandemic lagu jiro capacity-ga oo theaters-ku yeelay. It was so every single show was sold out. Ashinabi Soomaali qofka staagasho. Marka Cumar, waxaan rabaa inaad dadka u sheegtid
horta filmka intii daawatay way daawatay intaan daawana waxa la leeyahay waxa weeyay seen xalad ugu yeelno oo ga sheekeyn meenno filmka nuxurkiisa laakiin filmku waxa uu ku socdaa waa qoys Soomaaliya waxa la leeyahay waxa weeyay oo isjecel isla markaana dan yar ah ee jacaylkuna dee cid walba u dhex yaalla isku qanacsan isku faraxsan ee wax la yaalay wax dhibaato dhexdooda jirtaana jirin duni kalaba aanay arkayn ee markaas isla markaa xaalad caafimaad darro ay la soo darsiso gabadhii marka ay xaalad caafimaad darro la soo darsato waxaan leeyahay waxa loo baahanayay keli loo helo waqti yar gaaban gudaheed laba weyn $5,000 markaa magaraasay waxa ay tahay qiimeheeda taasaa markaa waxay keenaysaa in anigoo guuleed markaa matalaya gabadhii aan adduunka ugu jeclaa markaa ay iyadii lafteedina xaalad caafimaad ay jirto aniguna nolol kaleba ma lihi marka inaan la daalaa dhaco go'aan walow markaa aan gaari karo aan gaaro laakiin iyada lafteeda go'aamada aanan ka hor dhacin go'aamada iyadu la gaadhayso markaa labada wiig maxaa layidhahay waxa weeye sidii aan ku heli lahaa badbaadinteeda ya labada wiigna waxaynu tegaynaa meel walba markaa ka sheekeen mayne waxaan jeclaan lahaa inay dadku soo daawadaan marka waa qiso very interesting qisadu waa fiction oo khadar qoray marka mar labaad halkan waxaan ka dhawaajinayaa markii uu khadar qoray sheekadan wuxuu qoray 11 sano ka hor markaa sheekadu isaga waxay la noqotay inay very interesting tahay isagu markaa khadar markaa director mu ahayn waxa weeye waa qoraa deeto waxa uu arkay sheekadan inaanu ka bixi karin qof ajaanibi inuu duubo meelaha yaryar ama uteentuubista maaha inuu hago yaa uu director gareeyo waayo waxyaaba yarno waxa filmku leeyahay soomaali ahaanu la fahmi karo tii markaas wuxuu doonay inuu khibrad u yeesho markaa uu isku dayo inuu director gareeyo filmo markaa filmooyin kale uu soo sameeyo isagana uu dhinac u dhigto si ay dadkuna u aaminaan maaha un sahal maxaa laga filmada sahal bin waa samaaya inta lagu aaminayo inta magacaaga la aaminayo inta la arki karo inaad waxaan samayn karto intaasaa waqti qaadanaysa marka khadar sidaasuu dib ugu dhigtay waa fiction laakiin waa fiction isaga laftiisa noloshiisa aan ka maqnayn markuu isagu ka sheekeynayo waxa weeye waa wuxuu ka matalay qiso uu isagu qoray oo la soo daristay magaraasa wax weeye faamilkiisa ama magaraasa maxaa laga wax weeye reerkiisa markaasuu kabacdi uu ka qoray That's amazing. Marka dadka markii fiirsadaa filmkaas, what do you want them to take away? Maxay rabtaa inay ka qaataan? Horta filmka magaraa qof walow fiirsadaa ama qof yar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, ilmo yar ha ahaado, intaba magaraasa waynu iska dhex ragnaayo waa maxaa laga wax weeye qof wax jecel wuu iska dhex arkayaa, qof magaraasa ka yara jajaban tahay wuu iska dhex arkayaa. Raggii magaraasa wax weeye dumarkii islaha raggu ma dabacsana way arkayaan rag yara dabacsan. Waxa kaloo aynu maxaa la leeyahay waxa weeye waxa kaloo aynu ka arkaynaa nolosha qoyska maxaa la leeyahay waxa ilmo yar oo isaguna iskuulkii yaa dhinac magaraasa wax weeye iskuulkii la dadaalaya dhan faamilkiisii arkaya marka waxa odhan karaa waa qiso qof walba maxaa la leeyahay iska dhex arki karo miyi baynu tegaynaa waxa la arkayaa maxaa la leeyahay wax weeye miyigeenii waxa la arkayaa dhaqanka soomaalida waxyaaba badan oo ku jira markaas waan jeclaan lahaa dadka aan daawan inaan oga aadmika hadii lagu ilaa ka sheekeen waan ka sheekeyn karaa waxa anu filmo horan waa lahaa maasha allah waan ka sheekeyn doonaa laakiin filmkan waa filmkii waa film aada weyn filmkii ugu horreeyey markii kaan aanu la daawanaynay dee boqolaalka qof ee magaraasa wuxuu stagekaa maxaa la yidhahda waxweye dee kun ku dhawaad dad markii uu filmku dhamaaday anu filmka waa soo matalay in badan baa ku celcelinayay qisadiisa 10 sano la soo noolaayo oon akhrinaya magaraasa waxa weye meel walu maray waa arkay haddana markaan kaan aan ku daawanay premierkiisii ee uu dhammaaday kursigii baan ka kici kari waayey khadar baa igara fadhiya filmku markuu dhammaanay waan ooyey anigii matalay baa wey sheeka ma hayaa dee sheeka macaan waxaan heshanayaa fitajir meydkaan ugaadhsadaa si aan rodhidooda ugala soo wiil yar waana tusaale u noqon karay baan dhalay
عسكري بعد ما شغل كوس على ورقة طبي وحويا القليتان كل عقيها هذا نتيجة أساس تاعي صاحب حبينا نفرد العلي وماله هو بسوي لبنان هذا هنا هو ذكر دبات الوضع وكذا بحنا سامي ما يندو في نيوالي جو في خرب سجور جور هيا دلسي شوف كفا يا بوبوم ترك سنة وحين بكي هكتين واي دانجل انداو دانجل جل بكي دو تلميم قولا بولين دانا تيوار لينا منا دوما عيدا سامبيرم دي ليه وي جالا ما وي جالا ما جل وي جال والي بلو سي اي ما خدفة بتيكيي حنا عويا أنا قمر كان يسكت يقولوا وين أنا يا ياسمين سجى يبلش وين تين اللي داون يسوي ذويني مركا فيلم يقول قص البولي هاي وين بولي هاي شعيب بولي هاي ومركا استرجل بولي حتى ميوزك ميوزك أو فيلم كانت أميز ميوزك مركا تدك واحد يرى يعني إذا ده حنا عويا ميوزك محا هستا سنغال قالوا صاري مرت فيلم هو فيلم أفريقانا ما قرأ سبع عويا إنه قلنا ملهين هيسون نوع عاكل ترجمة يوم حنا غيره ده إنت على غادي كنا وليه تذكرنا أنو صحنا فيلم كا هيستوى يكون ده معنا صار فيلم كمرك الله داون يدي هيسو سومالي اللي هو بتجي يعني ومقرن سبع عويا وكل ترجمة هي ما أنت مرك هيسه دي بالاركيا بسس كني بالاركيا ريه بالاركيا بتشاش بالاركيا بدي بالاركيا بعد ما فيلك تجيبتي من كتوم، تجيبتي من كتومني ومحل عملية دواية تجيبتي لواحد ودورني مركز لقدة سوماليا، محل لقدة سوماليا وح والله كتوم بكرنيان قلت جني، يا لكن مركز لقدة سوماليا ويكل فوق فوق تاعي ومركز حيبة بعنو لوك حيبة كودن بالكتوم تاعه، يا من راس كامبوني إلى راس عصير ميال من شيء، هذا أوكي. لكن سه محل يروحون بحنا نه تدرس اختبارون بحنا نه بوري بحنا بحنا نه مركا فيلم هذا تدت يقهنا محل هسه يقولون كحاجة دم وفدية فيلم كو هذا يشر فيلم كبتشت باكو بحنا بتشت ك فيلم كو بحنا مثلا زي مركو فيلم كو فيلم وين هاي واحد مليون يوحي كبدا مليون يوحى كبدا نه هذين وين واحد كو بحنا كمرد حاجة دم وحي كمرد كدم بيا مرده هرتده وما بحاجة مرده هرتده وحوي وشغالها أكترضها لعكتوه لعكتوه ما بضطه لكن مقرنسة تدك دون بيا هي لوكيشن إسكا مقرنسة وحين لوكيشن تو لوكيشن على التو مركا هدي لوكيشن نده دو سوى دو يجي فيلم كده غالي ولا سهل أنا يعني مركا وين قعد كان لهدنا وما يلقى لو كنت منو هاي تبغى تبغى سوى دو فيلم كده اللي شيدنا واحد لطبا فيلم فيلم ديري هاي هدي لدوني سكسيس دون النقطة مالنتي وحلا دوبالو من ديابا اما صدح من يا لبا من ديابا لا صدح من ديابا دوبا فيلم كا مركاسو مخا دلا وحوي مركا واد ايماجين غران كتا فيلم 60 مينيت صونا يا هادي ليرا مخا دلا وحوي صدح من ديابا دوبو وا وا 10 دايز هادي ليرا لبا من ديابا لبا من ديابا بالبال دوبا يا نو 45 دايز اي مركو كبدي هينا وا كسي بدي هي انو مركا واخا كو دوبني 21 دايز سكور بالو مقرنسة صوت الدقيقة وكل شيء كان يا استحقلك بالشدة فينش كي يصوم مالي ده مركا نيم فينش هو شغالة وكل صار دخله ما يمحل عليه بشوين تي صوماليات أنا مركا فيلم كمان واحد كمان شيء لوكيشن فيكس بعمر هاي مقاحي ما دام انت في صومالي ده دوب يحترق مقاحي صوماليات ده لو دوبي مقاحي دي بالمركز سيد محمد وكلب نهرود ديسن أيام فيكس كريني مرك هم بحاجة نقول جيجي تجي أيوة خدري لو صادم مركز سوي نكى دارك تركا يهرب شوي أيه أيه نكى أدمان وقول له ما حد دوني يا فيلم كيلو متر
مكان وهي استنقف كيو متلي كاستنك سكرانو فيلم هرم متلي سيو هنشاء ويلا صار لي إن كيو في المحل هذا بحدوني أنا بتشوف فيلم هرم متلي استنقف مليا تقول إحترق يقول إنه لوكين كاجيو قبل سمعت كاجيو استنقف بعد هذا وحي عن كود درون يا ده كله بيلك هذا الكاجيو هذا على كل حال قصة في المدرسة قصة قالوا 2008 مكان ستريت فيلم كي قابنا حنا نك عدا كا ها إنه محل سجاو بدنا كل مكان سجاو في شليتا هنا ك مين كاركتر كا مركي دم لب مين كاركتر ما نقوله وانا جينا ما يرسل فيلم كينا مركي هو بدي لوكارنا فيلم فيستيفال أيكو جوليستي هالكاسة قصة قالوا ما تحسين إنه فيلم هذا فيلم هو يكلا له يقول يعني ما تجعل سن ناكي طيب كرو شكو إنك كم هي كمان هم مناد حسين الروتي مجران سوى فيلم سميسكي واحد مرتب واسكي جوري هالبي سان كل نقضي مدة شوي حتى ما صار نقضي فيلم كل مركز واحد كسر فيلم كل مركز خذ الربع هذا مركز مركز قرية أنا يقرية مسكها مركز من بدل ما كل سوى يحشري وايو مركز فيلم كان دوب إنه صنع كور نوان وان محل ده واحد وان براكتس جرين إني unfortunately اللي مركز بسوق قاري مركز فيلم كا وقت جي الدوب العتي وحيد النسي ويشرك دي تري مقرنسا رزق ما قالت وايو عمر وما رجنا مقرنسا يقف كسر بحكرة قالت واحد وإنه مدام في الكويت هاي دب محل ده وحيد دي بترو professional عالم مركز سومالي دي بروفيشنال كايد أنا أكيد من دونينا ما قاعد أكش أقول لكن ده بدنا ما قاعد ما مركز في الكيس صدر بدي تاسي واحد نقطتين أنا كشانس كي جي رادو عديد يقولوا أنا كنا مدرسة ديب كاست اللي يقول سمايو محل هذا في خدر ويلد دارو براكتس أنقلنا هذا أنا كاست أنقلنا محل هذا أنا كاست كي يقولي محل هذا أنا لما كي بروديوس كي داون يجي هذا ما يقولك ما قنع سنين ما بعده. تكلم عنكم كولد دلالي. شكله محروبي. هذا يعني. ما يقولين وحي ونكاسي قارك. أيوس نيجا قارك. ما بعده. ودارك تكلم تيس مدونة يدين ورزق قاطع. ما بعده. مركان وخذ اللي تبص عنه. إيه ما تبص عنه عمر شعيب. ما بعده. وحي تبص عنه وحي ونكاسي قارك يبي قارك. ها هاي توبرا لكن يحبوا ماشي قارك. كبعد سينا مقاسة تبغى حقول رسالة يعني دهل نسي. كاستن كي مركان قدم بي. إلا صور هذا قالوا تبا واحد سوسة بحنا شنتي وده بيجي شنتي وصور قالوا أنا وأنا يقول نيت كشان ومحل هذا هو إسكت هاي فراها كخال أيا الله إلا صار المال تي تبغى مكناس اللي كي بروديوس كنا صار له مكاسويلي أوان بدور الله ما أنت دفع خذ روحك ويا شو مركان مركان يمكن هذا كفت منه أيوة هذا أنا أكون شف شفاي يا أنا سو ساري كبيرة أنا واحد هذا أنا أكون حباري marka runtii ma la isbaayay filmkuna filmkuna wuxuu ka bilaabmaa oo ku dhamaadaa waa director-ka director-ka tii wuxuu ka doonayay imkaano marka uu qadar ugu lahaa waxaan iyo waxaan sameeyay meelaha qaar waxaan arkay nonsense waxaan aniga waxaan had ka jeeday waxa niyadeedii iyo qalbigeedii isma laha markaas wuxuu weeydiiyay to azu samay baa ku jiray waaye waa isku aaminsan waa samay marka aan daawado ayaa jiraa amazing marka waxa weey director oo anagu tahay director horta kelmadda directorna hadayno macneeyno horta waa gwaan anagu waa been maqane dadkii riwaayadaha gali jiray galiye de riwaayada maxalada wax weey de qof baa hagiyo abwaano sheekada magraas wax weey inteeda badan soo qoriyo marka sheekada qoro maxalada wax weey de dadka qof ku wana halka ku wanaagsan yahay ee riwaayadaha malaha Soomaalidu ma daawataan riwaayad waxaan aad u jeclahay waa ku soo celceshay tahay clip nin la yiraahdo هو رأي يو بون هيرسي. مكا لبها بلوت بشكان سنة يعني لبدي هبلوت بشكان سنة يعني بون هيرسي مكا هو سكي ريتش سي هبلو وانا سلام. مات. تيتو هبلي هي بام سلام تيجي تقعد يعني هو ولا بس كسنة يعني نكمل مكا هو رأي هل كتاعي. سال سو قبله ويا مكا سو ما جي يا ما حد صحري فينا سانو بلاي فرو هذا هدو مركا تيتو قبله كنت قال لي ورني كان وارن سوق عزتهم أي بره سو رأي هبلها مية كم لابسة سو هبلها مية عاي سو هذا مية لا مات وأحد يجي له وبنش على هبوله مركا يعني قاب قف كل روح له هو رأي هو وكك نوستي سمله شيء كتير واضح ما يصير واضح ما يصير سبعة ثمان ساعات قف كل يوم قف تمر ما لحد ما
هذا نتت كي يكون حارس تبناك في شمال كاس دارك تقوم قارك يا قفكم ماشي في الصباح يا واحد في الصباح يا مبادئ ت محل يروح في المدرو وفيكشن أو تفيكشن كنا إنه نجوا عرنا ما كابتن فيلم لما ولا النهاية بمتني قصوين كمقراص يروح قصة لجسمي هذا نوال الراديو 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 توقف مقراص يكون صباح يا السقي بمركز مركز لما نروح مترين مركز الرئيسي which deal ga doonayeen magna sayash marka waa waa daraktarka absolutely magna say wax weey aad ka aan wada ka qasbiye dadka dadka casting ka jibuuti markii la sameeyay waa dad aan film ka horay wada matin marka waa nu soo wada xulaynayo waxa la leeyahay wax weey khadar baa xulayay intooda badan marka dadka daawaduga magna say daawaday koor dhimaaye waxa jirta inaan maxallay inta waan sheegi karaa inaan nasra ay saaxiibtiin mabaad تتوان بحيو خضر بان إن الدهر وقيت قال لو قروح بدلو مقاحي مكان ساي كش قيسان وكان ما ساي ورني خضر ليه ننتن ننتن تفيلم كوي كسبي هنا هاي سو سو جيش آه ساسو يا جماعة كسبي عمر بدل ويقول لك بتوا سو ورني وساحر ما بوش آه ننتن فيلم كميات مش كان ساي صح ما ساكل مي والله ما مكان ما سو مي imees marka waxaan dadka u dooranayo isiga jirtaa qof walba meesha uu dhigayo marka ku inta la daawado qof walba intii uu xambaarsanaa uu ka soo baxay qof magana say liyay ma jirto mabaad marka taasna waa daraktarka iyo aragtidiisa isaga maatsan isaga halkan keenay maxay sheekada marka qarka marka san waxa uu jirnaa khadaro sheekada anuu iska Soomaali jicalo Soomaali badan oo marka saaraad aniga filmka waxa jicalahay inay meelaha Soomaalidu ay joogtaa oo tagaa masuulaha dhowr filmkan Soomaalidu ka socdaa Soomaalidu matelaya Soomaalidu way helayaan hadeen dad ma baad laakiin bulshada kale inay nala qaybsadaan ay arkaan waxay madahay yaa waa muhiim waana runtii marka screen maalo marka aan film daawado waxaan daawanayaa film ama subtitle aan ku daawado ama ahliye turjumo ama wuxuu doonayaa laakiin the first time in class waxa aan intaan shalama fariisto screen kid dadkii kale ajnabiga ahaa ay subtitle ku daawanayaan oo maxay leeyahay wax weeyaan waa qosliyo filan baa waxay la daawaday saddex hablood baa la daawaday meel screen ino aan ku soo qabanay fadda saddexdii hablood baa qosol iyo imi ka dhamaaday markuu filmkii dhamaaday waa la wareysanayay boqta ha bale guri filmkan bal macnihiisa nooga sheegay waa diga daawada asa guri hadda filmkan macnihiisa doonaysa saddexdii hablood ee qosliyo weediye ha ooyee weediye waan oo iyagu ma markaa dib u sharaxayoo ee meelaha ee Soomaalnimada magraasay ay ku jirto marka waxaan oran karaa walaal ee hadii rabbi xugmayo waxa weeyde qisadeen qisoyinkeena ilaa ko ee waa muhiim laakiin waxa ka sii muhiimsan qofku inaanu maskaxdiisa gelin niyo ha qisada Soomaaliyeed aan u qoro mabaad maanta maxamed inaka halkan iskale ee magraasay ee restaurant aan fadhiyo markaan eego dad ajnabiya wax ka cunaya dad kala wax ka cunaya Soomaali ba wax ka cunaysa markaas magacaygi meel gaarsiiyay laakiin marka Soomaali ay ka cunayso yaa ma gaarsiin marka Soomaali ma shi wax ka cunayso waan soo koobnay isbalaari hadii ha isbalaari magraasay hadafkiinu inuu ahaado waxa tusayaa qisooyinkeena tusayaa caalamka hadafku waa tusayaa haddii inuu fududay Soomaalida inuu iska yeeso absolutely absolutely intaas baa ku guuleysteen shukri waxaan dareemayaa in aad ugu tahay ugu faraxsan tahay baa ku tahay marka filinka dadka fiirsan xagee ka fiirsan kana xagee ka yimid wallahi su'aasha qofkii ku aboona xaq dambe fadhidaa ee turta dadu sanad u disaan roos beegi sayb tuna samag cadeena sheego boot su'aasha retro taa ka fiin ka keli karaan waxa la weydiin karaa ay hoodo wax ka dambe fadhida laakiin waxa filmadu waxa sida ay filmada hadda ka yara sheekeyo filmka marka la sameeyo shirkadaha sameeyaan waa way istabeeyaan qabaha marka shirkadahaas sameeyaan shirkadahaas iyagu ma masuul geeyaan shirkado kale oo suuq geeya baa jirta shirkada marka suuq geeyaysa filmku waxay ku dadaalaysaa inay dal walba geeyso dal walba hayaasho audience bala because magana sa filmka lacagta soo soo celin leeyahay match filmkan 2 million baa lagu duubay 1.5 million ma aha suu gaaraya ma faato 1.2 waxaan ku duubnay magana sa jabuuti dhaqaalaheeda wixii kale ku soo baxay markaas
هدينا قدونا يونو 50 مليون أو 100 مليون سوسار أو دي أسكا سوسار يعني بقاطه مركان ميلو بيسكتي يعني مثلاً سايق ويجيان إني جيان فيلم كمان كاسو حال أوران كنا عنو ضد كدعوان يه تي في جن يه تهلك شو تبع دليل كينا أياد لا حليل سان واحد يجي سان دليل كينا شنو ما يكون ده مل اللي يدل سوق تشين فيلم كانوا كله واحد فيله واحد لسوق تشين يا بيجين إنه في نجستيا صدقوا حساب تمية ما بعدين وده ماذا قالوا إنه أنا في لان مكوا لسوق تشين بيش يكون تمنات برتمية دوي منا يا ما دام في لان ذلك إلا دايبي شر مكان أنا له فرانسيسكا كوبريتسنا يعني مكنا سايسنا تورانتي سان لسوق تشين يا أدوينها كانوا واحد فيله يعني وصدق أنا تشين وريفيد عمر ما دام عاد جبت كندا رمالكن كأدي سويديين مكاسو جتني بالنامج كان وصعتان رمالكن كحقيقة بدي جسم مجال ممكن أرتب أدي مكان مجنا سان شيكاغو فيلم فيستيفال بو يلا ليه تبغى كبش محل لا يحوي اللي قدي جيو الرير شيكاغو بنا سيفاله مكان محل لا يحوي الرير شيكاغو يا إن شاء الله تعالى كتب كلي لكن وان شعلة هاي وان كل شوي هاي يعني قاعد يلي ودين هاي اللي قدي نافين كان كبير جيا انت انتم كسرتان ما له لازم انت شفتوا ما ما شاء الله هي مش دي لا ما بعد لكن شركه باهين يا هو اسكو دي ان بيلو بكيان من يا من صوتا سومالي دو بنيين ايه وان شعلها انه من صوتا غادي دون لكن وين كما تشوفوا اوكي تمام مكة عمر واحد شعلان لنا انقا not only movie theaters called the mainstream movie theaters كلنا كنا Netflix even to make it easier for people that have access to it, inshallah. إن حتى مرة بعد واحد من أنا ديستريج في المدو أنا شرحها مجنس هاي ويا رقص بسايو ند في الجيش كل واحد ويا سوق دنيا ولطة تمام بحال هاي واحد سوق ياشا أما ديستريبيوش كل واحد سمعنا يا مجنس أما كاس ما دام يمكن كوفر كده عينا واحد نقدين كو وين فيلم مكان يجي لغو بلابن هذا يشر ويا هذا تعيس ده يجيب سدا تدك في المدى هذا يشر كتير أنا واحد يسكت يعني أنا فيلم كده ند في الجيش أما مينستريم أنا ويلي قد كين فستيفال ده ويلي قوي فستيفال ده أيار تدك وصاحب كا وكونكشن فيلم كوا حوي ومحل وبيزنس كا ها مركب مركب ويالو محل حوي مركب مكان صالو كله فيلم كني كان تجي تكان واحد شو جيت تدك وبيناي سبايك لي تدك في المدى meelah kale oo maray Toronto Film Festival kan markuu joogo reer Toronto dadka filimada sameeyay ayaa jooga dadka filimada iibsada ayaa jooga markaas markay saan noqoto walaal waxa filaya at the end of the day insha Allah ta'ala waa jecelahay inuu galo laakiin ma hubno balan ma aha filimkaygu inuu ka duwan yahayba filimada Netflix ka gala waayo filimada magaras ah hadii jeer ee quality-ga sare leh magaras ah film dhaqme تيف محاس ليه يكون دورتين فيلم كان كوز فيلم كسر مقاطعين إذا كان إذا كان فيلم بس مقاطعين محاس ليه ذا مين يكون دورتين الباب كنا مو فرتين في لما كانت أصومالي إن الله دورت كقائد بلان بس ورتين كان باب قوي مير مكان سيف لما لقوا محل يحوي لقوا الرياضه وايو مكان سيف ستش وربع واحد على جلسة بحاء تمنا مكان سيف يحوي كمان كنا في لما في لما لقوا جلسة بحاء ستش وربع marka kaana uma furna bulshada tif bulshada furatay kaan wax weey dadka professional ku baysu filmada inte magaalada ayay marka asay marka filmadu ay jiraan ee koto kuno qof oo isugu yimid iyo ka badan wax weey waa wax weey bay tahay aadi in waxa lagu doortay oo anigu oran kara waa qualityga filmkan waliba inta la doorana sheekada markuu qad qoray sheekada lifteeda waxay badisay in script writing ka magnaas ameela lagu badiyaa jirta marka sheekada badisay oo khadar magraas ay kaan baa lagu casuumay residence inuu ku develop gareeyo halkaas uu sanad ku develop gareeyay wabaati in markaas that's why waxa weey sheekadii baa reer wa unique marka filan karna adiga iyo the staff filan kale toosoo socdo haddii waxa ka shaqeynaysan ma jirto aru horta da filim kale waan imika magraas ay laba tv serial iyo film kale oo cusub ayaa soo socda oo aan wali release lagu sameyn oo aniga xaqiiqa oo magraas ay local ka filan waatay laakiin maadaama caalamku iska noqday online wala heli doonaa wala wada daawan doonaa hadii rabbi xukmo su'aashaadi hore aan ku noqonaya in district filimada Soomaalida uu ku jirtaa in yaro maxamed harow leeyahay halkan ka xuso walaalkay oo magraas ay aydaan filmkiisa arag film boosaaso uu ku soo sameeyay short movie 10 minutes wuxuu badiyay noqarna film festival
ii kan film kaloo wada filmkiisii dheeraan uu wada inay kaloo waxa jiray Sweden oo Sweden isna filmkiisa sidaa ugu badiyay oo loo doortay Sweden isaguna film dheer wada marka Soomaalidu way badan yihiin jis kaliya waxa naga dhiman oo filmkan uu sameyn doonaa Soomaalida illa aamino in sheekooyin Soomaaliyeed iyo Qur'aan waayo marka Canada sheeko Soomaaliya qoro waxa uu intee Canadaankii uma tali karin nagala tag laakiin imika waxay u fureysaa albaabkaas ugu fureysaa shaqooyinka Soomaalidu ee international noqon karaan laakiin way jiraan dhalinyaro badan oo waddanka ay joogaan filimada ku qora kuna sameeya tii marka waxay ku dhiirin gelinaysaa inay Soomaalinimada wax ka qoraan ku soo noqdaan marka leeyahay Soomaalinimada ma aha qasab gaar ah in isku dayo Soomaali waa inuu ku hadlo daqan waa inuu ku hadlo aniga waxa igu filan in madrasa ay halkan film lagu duubo guri hooyo Soomaaliyeed ay ka muuqato marka talaajada la furo dhaqan baynu leenahay caagadahan aynu ka buuxinno maxaa caagadahan ice cream kaanu ka daadano ee suugada aynu ku ridno yaa marka qofka galkii aad uu caagii la soo saaro miiska la keenay isleey jalaata la cuni doonaa ugu arko suugadii waa Soomaalinimo markaas dhalinyartana opportunity la siiyo maxaa la wax weeye oo dadka waaweyn ay tusaale noqdaan yaa hadii la arko in yaro dhinacyada xiiran maxaa la wax weeye oo talent iyo very talent yaa magana say xubinta de sigaarka iska cabaysa yaa gaar farmada gaalay yaa qofkani wayba ka fiican tahay oo maxaa la wax weeye waxay la tartamaysaa caalamkii ina kula mid mabaad marka bulshada weyn inaan nigu sriixin inaan cusriyadu heer walba gaarin aad iyo cusriyadu hadii qabyaaladii dhex gashay inaan dhexgelin haddana madrasa wax weeye kan baan luqad ku hadalayo kan baan Soomaali ahayni surwaal la jisay xiran tahay adu tusaale wanaagsan noqodintu hadii diinta xagga diinta laga hadlo qofka diinta madrasa ay adu tusaale wanaagsan noqdo isagu qofkan isaga kugu soo xirmaya yaa qofka Soomaalinimadiisa ku ixtiraam waa Soomaali Soomaalinimadii Sawida maxaa leeyahay wax kala ugu tagin ma baatay yaa adigu wax kugu yahay adiguna isaga wax ku aha ama aadi aad u mahadsan tahay dadka hadda nagala soo qayb galay barnaamijkan badana aadi xisuu qabeen inuu kula ku arkaan musawir kula qaataan qaar ku baa su'aal ku waayo mahadsan tahay soo dhaweeyay We can shake no. So part of our initiative vision. Part of the vision of the mission statement of Hormarka TV is to change the narrative, to own our own stories. I'm sick and tired of other people telling our own stories on behalf of us. It's not going to be the way we want. So anaga ownership ina qaadno idinkana gacan way iniga baahanahay Hormarka TV YouTube Facebook dadka badan qolkan ku jiray inala socdaan share gareeya sida la yiraahdo subscribe noogu dadaala intaasna waa qadar yar xirsiina marka haddana dad badan baan laga soo qayb galay barnaamijka oo kamid ah fanaaniinta Toronto oo fanaaniinta ugu weyn oo Toronto oo aad caan u ah waxaan la joogaa caawa the one and only yeah qofkii yaqaanay of course I don't even need introduction for him do thank I need you. To introduce him Abdullah Baqal thank you anaga hisana lagu yaqaan hadal lagu ma yaqaan raali hada ma hadalno waxa la yahay walaalkii Omar soo dhawaaw Thank you for a good job that you guys do, man. Thank you. Thank you for the great job that you did. And welcome to Canada, brother. Welcome to Canada. This is Toronto. Aye. umbaro waxaan rabay inaan ku wareesto horta aad baan ugu faraxsanahay inaan caawis baranay marka aniga waxa i gelisay wax oo maaragtay aad iyo aad u weyn marka waxaan u maleynayaa inaan aktarad noqon karo
marka maxay kula tahay waxaan ahay hooyo ee todoba caruur leh ee gabadheeda ugu yar 19 sano jirtaa hoosheedu way dhamaatay marka waxaan rabaa inaan actor horta noloshu way imika ku bilaabantay xagee u dhamaataa haddaad keligaa tahay marka keligaa leeyahay inta yani shakhsiyadaada magraasay marka qof walba waa shakhsiyadiisa haddii waxa ku jooga waa shakhsiyadiisa marka waa noqon kartaa waana meelaha ugu dhibka badan ee aynu u baahanahay imika qoloyinka xagga dambe fadhida filimada sameeya waxa filaya ama markaan waddankayga joogno waxyaabaha noogu dhibka badan inuu weynaa wax way waa qof weyn qof hooyo noo matala qof magraasay aabe noo matala marka roolalka waa la kala leeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay magraasay habar yar maxaa la yiraahdo wax weeye markaas waan kugu dhiirigelinayaa runtii waa ku salaamay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ma ku fakaraysaa inaad noqotid producer ama director one day mise actor nimadaa ku ekaan doontaa horta director garamaayo xilligan oo runtii skillskeeda ka garamaayo demograafiga aan leeyahay waa laga yaabaa magraasa midooyinka dambe inay soo baxdo laakiin producing-ku waa qayb ka mid ah magraasa wax weeye shaqadeeda yacni ma yahay anu profession producer laakiin dadka in la isu keeno la isku habeeyo filimaduna halkaas ay ka bilaabmaano inaad ummad isu keeni karto inaad ummad magraasa wax weeye sheegi karto inaad ummad connection la samayn karto marka haddii aan yeesho skills-ka igu filan sida dhaqaalaha loo raadiyo sida magraasa xididada loo sameeyo haa dabcan laakiin imika xaaladan kuma jiro midkoodna cumar first of all aniga waxaan ka mid ahaa dadkii hawadeedan kala socday oo magaaladeeda winnebeg hadda one week shaqada waxaa la iga soo fasaxay because they were interested in the movie my boss actually watched the movie I don't know why she didn't think that Somali people are that affectionate maybe because it's me because my husband is nowhere to be found but my boss waxay aad uga heshay si nin iyo naag waqtigaas ku nool meel sabool iska ah oo maaragtay jacaylkooda intaas la egyahay isagoo iyagoo ninkiina waxba uusan haysan ilaahay ka sokow oo meyd uu gaaday halow iyo gabadhii soomaalida ahayd aad adeegeeda iyadoo jiran oo ma dhimanaysaa ma nooshahay ee arrinta marayso laakiin still hubka ay hayso waxaan samayn doonaa meeshaas ma aadi doonaa marka waxaan aad ugu faraxsanahay oo idinku congratulate gareynayaa oo aniga isoo rartay hoobka filinkaas uu leeyahay walaala naga gaarsii qadar yaasmiin iyo adigaba thank you walaala thank you assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waan salaamay asxaabta dadka meesha iskugu yimid oo dhan waan ku faraxsanahay cumar aragtidaada waxaan kaa codsan lahaa filimaanta aad samaysaan inaad ku soo dartaan wacyigelinta dhallinyaradoo kale maadaama hooyo ahay waddankan caruur ku haysato iyo burburka qoysaskoo kale inkastoo cilmana aan iniga xumaan qoysna una iga burburin laakiin maadaama hooyo ahay waa xubinta ugu weynoo u baahannahay dadaan qurba joognahay insha allah taasaan u baahnaan lahaa magaceygu waa ayaan luul youtube channel aan leeyahay soo dhowaada youtube channelkayga soo booqda waxaan ka hadlaa saddex qodob aan ka hadlaa insha allah sida waddankeena aan wax ugu qabanno dadka dhibaataysan oo kale waan caawiyaa waxaan kaloon qabtaa maxaa la dhaha dhallinyarada wacyigelinta inay early marriagekoo kale lasoo dhoweeyo waxaan kaloo ka hadlaa maxaa la dhaha tan cooking glass aan u sameeyo gabdhaha yarkoo la guursado aana cunto karinta aqoonin ama dhallinyarada waddanku cusub marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada bulshada ahim wacyigelintu imika magraasa filmkani waxa uu ka hadlayaa qaybta wacyigelintu way ku jirtaa wax walo wanaagsan oo ummadda maxaa la dhahay wax weeye loo sameeyaana iyadaa wacyigelina haddii aad tusaale wanaagsan ummadda aad u matasho waa wacyigelin markaa runtii waan jeclaan lahaa in maxaa la dhahay wax weeye qaybkaana lagu soo diro weliba fariin yaroo gaabanna magraasa wax weeye waan idin wadaa marka su-aaluhu ay dhammaadaan brother cumar marka hore waa ku salaamay laakiin ma noo sheegi kartaa markaa actornimada bilowday
aktarnimadu waa laba waa mid daaha dabadiisa ah iyo mid professional. Daaha dabadiisa waxaan filayaa Soomaali oo dhan baa aktara, waayo marka waxaan filayaa qof walba waxa la dhalatay caruur badan, marka wuxuun baa lagugu haystaa ya mar aad been sheegto, mar aad migrants ay wax weeye kuwan kale aad iska celinayso, marka markaad hooyo hortaagan tahay mar walba. Anigu maan samaynaya in dhacdayntu waa aktarnimo maadeen, laakiin tan profeshanka waxaan bilaabay labada kun iyo sideedii bilowgeedii. Haa, war chief, anigu horta maanta aan isbaranay kowde, waana ku faraxsanahay inaan meeshaan xafladda ka soo qabo. Laakiin niyo muviga samayntiisu waa hawl oo tafa, waxa kuugu adkayd oo aad is leedahay maaragtay shaqada intaad samaynaysa muxuu ahaa? Horta waxa ugu adag muvi samayntiisu waxa weeye waa dee metelida magrans, waxa weeye qof aad jeceshahay ama jacayl, jacaylkii yoon jirin ma baantay, marka waa wax si adeed magrans ummaddii aad u rumayso. Marka jacaylkuna maaha un dee hani I love you iyo waan ku jeclahay iyo waxaan aan weliba oga baranay reer galbeedka ama la isku dhegdhegayo ama la isdhunkanayo, laakiin inaad matasho jacayl adigoo magrans qofkii kale physical magrans contact naan ka dhaxayn waxa la leeyahay, laakiin aad tusto inaad aad caring samaynayso oo aad jeceshahay oo isku meel u socotaan waxyaabaha u adag weeye, taana mahadeeda iyo abaalkeedaba khadar baa iska leh. Anagu waxaanu naqaana ma waa hawsha dhaaragtarada. Cumar brada, aadan ku salaamayaa. Maadaama filinkan aajishay oo aad dhamaysay, ma jirtaa filin kale ku qorsheysan oo isleedahay waa soo wada? Hortaanu waan riyoodaa markaan filimada laftooda, waxaan iskaga riyoodaa inaan filim anoo waxaan arkaa anoo filim qof la matelaya. Guess what, magrasa imika intan halkan Toronto joogay, laba habeenba magrasa ninkaa imika su-aashii weydiiyey boqol, laba habeenba iyadoo nal wadeeriyanayo filimada matelayno weliba wuu iga gaaban yaho, ma ordi karo ma ogtahay, war walaal soo orod soo orod. Marka boqolow ma diidayo maxaa lahaa weyi qorshaysay in aniga dee film walbo la isoo bandhigo waan jeclahay inaan matelo, laakiin waxaan jeclahay inaan dee film walba iska matelino filmkii, markaas haddii rabbi xugmayo anigay qanciya, sumcaddayda aan waxba u keenayn, soomaalinimadayda aan waxba u dhimayn. Anu mid baan ballan qaadayaayo intaan ballan qaadi karo waxaan ballan qaadayaa dee yaa, inkastoo malaha ballantu ay adag tahay, laakiin intaan ka dagaalami karayo wax markaa sumcadda bulshada Soomaaliyeed wax u dhimaya ma baantay, wax sumcaddayda wax u dhimaya, taas magrans intii aan ka fogaan karay aan ka fogaanayaa. Aad iyo aad baa kugu hambalyeynaynaa filinkan guushu gaaray, aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa u hambalyeynaynaa. Waxaa rabaa gabagabada barnaamijka hadalo aa ku xiriisid barnaamijka maanta, annagoo aad ugu faraxsan. Hadda Toronto waa aragtay talent baa ka buuxdo, actor wax kasta, marka insha allahu tacaala wax kale aan ugu dareysid hadalkaaga horena diir geliyey inaa kusoo xiriisid barnaamijka. Adoo mahadsan. Horta waxaan jeclahay in maxaa la yidhahay waxa weeye la wada maqlo qolooyinka xagga isku urursatay ee reer Easter, iyaga laftooda wax yara dhegeystaan walaalayaal. Horta runtii maadaama halkan aynu isugu nimid, iyada lafteeda waxaa muhiima waxa isu keenkeenna inaan ogaano ummad waxa ka dhexeeya marka ugu horeysa ay wax isku fahmaan waa hadal, waa luuqad. Mar haddii luuqad ay meeshay timaado, ummaddaas waa ummad isku mid ah dhammaanteen. Magrans maanta isku wada luuqad baynu nahay, luuqad ka bacdi isku diin baynu nahay, diinka bacdi isku dhaqan baynu nahay. Haddaba muhiimaddu waxa weeye qof waliba gooni buu u shaqaystaa, qof waliba meel buu ka soo baxay kaalinta ummadda. Runtii ummaddan burbur badan baa helay, marka burburkaas siyaabaha aynu ugu gudbi karno waxyaabaha ka midka waxa weeye iminka maadaama inagu halkan degannahay badanaa niyadeena waxaa ku jirta, dadkii waaweynaha ku jira waad noqon doontaa, ayuuto yar baa la urursanayaa, lama oga ayuutadaas meel ay kula gaadhi, waad noqon doontaa
sababtaas ayay u dayacmaan awladeena magraas ay halkan joogtaan markaan ka tago shaqadeeda markaan professionalka ku noqdo waa youth worker in dhalinyartan la shaqeeyaa dhalinyartan u shaqeeyaa ha meel walba dhalinyarta Soomaaliyeed ku baabaasan tahayna waan ka naxaa because shalay tole markii uu ilmahan yar dhashay ama abdi been u bixnay ama caashin u bixnay ilmaha yar labada ilmood ee yar ee dhashay laba ilmood oo yar oo sabiya oo soo koray bay ahaayeen markay soo korayeen nolosha hadaan meel ka qaloocan de iyagoo saxsan bay taagnaan lahaayeen qalooca waalidiintu barbay ku leeyihiin bulshada meesha ay ku nool yihiin barbay ku leeyahay oo ilmaha yar hadduu magraas ay waxay markuu guriga ka soo daagdagaba neighborhoodka uu arkayaa ay tahay magraas meel wax lagu gado meel wax lagu kala tuuro meel la isku dilayo iyadiina magraas uu record garayaa marka la leeyahay marka dadkan reer galbeedkan la joognay magraas ay wax baaray waxay yiraahdaan ilmuhu mar hadii uu bilo soo gaaro ilmuhu magraas ay mar hadii uu soo gaaro 4 bilood uu record garayaa markaas uu maqlaa magraas ay markaas uu inta horo dhan luqadaha waa isugu wada mid yaani uu wada fahmi karaa sida yiraahdaan laakiin markaas uu recognize garayaa magraas ay luqadda uu hadhu tolo qad doono that's why loo yiraahdaa hadii guriga qeyla taalo la isku yara qeyliyo uu dareemaa uu na fahmaa maxaan uga dalnayahay war wixii hore way tageen wixii baxay way baxeen ilaahay baa magraas ay wax weydee waxaan wada qorayo ilmihii naga dhintay way naga dhintay kanool bay nagu badbaadin karnaa kanoolna waxaan ku badbaadin karnaa tusaale qabyaaladeena aan iska laaqanno wax dhibaan u magraas ay markoo taas kama harayno dhiigay xushay dhibaatada ugu weyn magraas ay waayada ma fahantay laakiin muhiimadda dadka in yar imika markaad eegto ama dadka dee horumaray dee Toronto maanta waa magaalo horumarsan ama Canadian-ku waa dad horumaray ayaan oranayna laakiin 30 million dee magraas ay ma wado horumarine in yar baa gabigoodaba kor u qaadaysa hadii Toronto laga helo maxaa la wax weeye 30 qof oo tayo leh 30 qof oo tayo leh bulshada inteeda kale way hagaagaysa hadaba tayo say lagu yeeshaa maanta halkan walaalkeen bay magraas ay wax weeye casuun ugu nahay ma baantay okay waa ganacsade qof follow magraas ay Instagram ka aad haysato follow star magraas ay follow gare snap ka follow gare markaad wax ka cunto magraas ay sii faafi gaalada u faane cid aad la joogto waliba kelmadda gaalo waa kelmad qaldan laakiin dadka ajaanibka ee dhaqan ee kale magraas ay aanu la joogno u faane 4 qof 5 qof isku xirma dadkiina magraas ay soo wada jiita ka magraas ay hadhow tolo imika hadhowba inaan director magraas ay film sameeyay ayuu ku faani doono oh amazing he make a name marku halkan jooga ma aragtid think about wallahi hadu geetada kasoo baxay inta maanta geetada kasoo baxay wax qoro ma baantay noloshiisa iyo tattooga jirkiisa ku yaalo oo ka qoro oh amazing he's a somali saas maaha somalinimadu intaad fiyowdahay ayuu baahan tahay supportka ma baantay isku xidnaada bal intiina nimanka magraas ay WhatsApp group sameysta wax kala xitaa isku wareysanina waaba isku wareysanina isa salaamow wallahi billahi bulshadu way caafimaad qabe hadii run la doonayo ya marka waxaad kaga tagaya qof walba qofkaaga kala magraas ay waxay taageer boqol ba magraas ay wax weey meel ka yeesaya boqolba tamankiin taageera magraas ay wada shukri ba maxay leedahay waxay barnaamij sameysanaysa barnaamijkan waxa laga yaabaa magraas ay inuu maalin 100 qof daawinayeen 2 qof daawinayeen hadii laakiin aad support gareysaan inuu noqdo magraas ay wax weey malaayiin inay daawanayaan maxaana lagaaga baahan yahay si share gare share kuma waxba kugu qaba waxba ku haya facebook baad ka daawatay share and like maanta bayin kuma dheeraanayo de magraas ay meesha qiiro uma inaan imane 100 uu ino joogaaye laakiin qof walba shakhsiyadada markii hore wax ku ahaw Soomaalinimaduna umada way ka dhaxaysaa dadku waxay fahmi laayeen kaliya waxa la fahmi laayeen imika magraas ay wax weey adu ama Kenya ka imow NFD ama Djibouti ka imow ama Soomaaliland ka imow ama Soomaaliya ka imow ama Fidlan ka imow ama magraas ay weer meel wal ama Toronto shan awu magraas ay wax weey ku dhalo ama magraas ay Ingiriiska 8-9 awu war horta yuhu yu ar adu dad meelahan aad ka timid laguma weydiine Djibouti waa dal Kenyana waa dal laakiin adu maxaa tahay taa asal ahaan Soomaali baa tahay Soomaalimadu biya baabinaya
marka asal ahaan horta aan isla fahanno war Soomaali baynu nahay ah Soomaalnimada inaan wax ku nahay okay luqadii gabadhu kuma hadashaa ma wiilku kuma hadlo say wallahi hooyo ma taalo baynu nahay waxay doonto baad laakiin waa Soomaaliyad waad Soomaalnimada ha ka xigsan ha riixin haddii riixdo waa baba marka Soomaalnimadu yaan noqon waxa la yiraahdo wax weyn darmo la kala riixanayo ma fahantay ya intaas anigu waqti walba idu ku deemeel wanaagsan baad joogtaan oo Soomaalnimada lagu faanay anagu meelo waxaanu ka nimid dhalinyartii bergi naagaha cadaan kale shukaansan jiray ayaa marka la yiraahdo where you from marka ragga qaar baa oh I'm from Bahamas I'm from Ethiopia ani ilaahay baa la maurtay waxaanu jiro I'm from Somalia ma fahantay tiisi hor disaasi horoto ma fahantay markaas wax weeye Soomaalnimada waxaanu wax ku soo celin karnaa dadku waa dadkii labadii nin ay ordayay ee nina ordayay laba wadan ka kala ordayay soo bax walaal soo baxdahay dadkaas aanu baahanahay waa ku dheeraaday raan lahaada in ganacsigiina taageera inanta YouTube ka sheegtay like ta saara maxalay horumarka iyo subscribe maxalay gambaleel anuu English ma aqaan iyo war gambaleel ka taabta ya waanu ma garanaysaa intaas aan kaga tagayaa haashim horaan u sheegay DJ Amal walaal soo dhaw aad baan ugu faraxsanahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh produced by Yonez Crown shaayil dabaa arya haysta ya maanta idarta daya dalantide dagdagiya sidayda dagdagiya sidayda jaayil jabaa arya haysta ya maanta idarta igadaya daya dalantide dagdagiya sidayda ya nolol kutti sandaha ya haysta dhal aasha ya soo bandhiganaya oo sidayda helay demman ya nolol kutti sandaha ya haysta dhal aasha ya soo bandhiganaya oo sidayda helay demman Produced by Yonez Crown yeeso gudanto faraxsan yeeso gudanto khanaxsan yeeso gudanto faraxsan yeeso gudanto khanaxsan yeeso gudanto faraxsan dhacdo qanacsan yeeso gudanto faraxsan oo sidayda helay demman yeeso gudanto faraxsan yeeso gudanto qanacsan yeeso gudanto faraxsan yeeso gudanto qanacsan yeeso gudanto faraxsan dhacdo qanacsan yeeso gudanto faraxsan oo sidayda helay demman Produced by Yonez Crown jaayil dhaala ya haysta odeli tiran manta igadafa dafa bembene dag dagdagiya sidayda dag dagdagiya sidayda jaayil dhaala ya haysta odeli tiran manta dafa dafa bembene dag dagdagiya sidayda
The best DJ in the city, Amal. Give it up for everybody. Amal is here. Let's all have a good time.